fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada warkeennii isboortiga ee maalinnimo. Waana maalinnimo Isniin ah, waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta ciyaaraha. Waxaa laga yiri bareejiyay shalay galay Liverpool iyo rajadooda ku aadan Premier League, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cunugii Mbappe ah waa kacsan yahay, ninkii kale Mbappe Leutin ah waa kacsan yahay. Waxaan u malaynaa labada oday ee idinku aad kala jeceshihiin, kuwa Messiyeysan iyo kuwa Ronaldeysan, waxaan u malaynaa cunugan ilma kaweenka, yacni ilma waa kaweyn yahay cunugan, ilmaad u malaysaan Mbappe inuu mataqaana sanadkan labadiinu indhaha taagtaagay ka dhex qaada goolalinta Yurub oo dhanba, iyo qodobo kale oo muhiim aan ku soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Wararka ugu weyn maanta ciyaaraha: Juventus ayaa xalay mar kale adkaatay oo Napoli kulankii ugu weynaa ee ka dhacay Stadio San Paolo ku garaacday 2-2, walow aanu Cristiano dhalin goolku, haddana waxay ciyaar dhinac walba u roosa qaatay oo Pjanic baa dhankan Juventus xalay roosa ka qaatay, walow uu goolka hore ciyaartu dhaliyay Mariano midka labaad dhaliyay, haddase ciyaartoogii hore Madrid Jose Mario Callejon ayaa gool ciyaarta u dhaliyay kuwa kan, laakiin Napoli waa laga badiyay. Hadda Juventus horyaalkan waa marka sanad kale oo iyagu xaggoodu marayo wayan horyaalkanu alla Juventus xoog badnaa, Ilaahay ayaa markiis badnaa. Sanadkii 8-aad bay u socdaan horyaalka seeraya xiriir u qaadayaan ka war, oo maxaa yaala xalay in Napoli ay garaacdo Juventus waxay weyd Juventus habeen muhiima. Sanadkii 8-aad xiriir bay u socdaan horyaalka Talyaaniga, meesha horyaal ma yaala yaaqay, meesha Talyaaniga horyaal ma yaalo, kaas horyaal waa horyaal beelay. 8 sano xiriir ay halka horyaalkii qaadaysaa, wala horyaalkaas cimaamad ma laha. Horyaalka Serie A waa cimaamad beelay, waanan loo cimaamadi karin, waana waxaan la qaadan karin, waa wax aanu suurtagal ahayn. 8 sano geedkii waa cajuusoobay, oo yacni Sayidil cajuus baa qaaday, Juventus baa wada qaaday, waa waxaan la qaadan karin. Walow laakiin Juventus waxa lagu eeda malaha yaaqay, Juventus waxa lagu eeda malahan, Milan cimaamad malahan, Inter cimaamad malahan, Roma ilaah bisteeda iska tahayba, Napoli waa iska adag tahay le mooyaane, meel xunay marada ugu dhacaysaa waa dadaalaysaa. Marka Juventus wax lagu eedi kara ma jirto, yaqa Juventus waa ka niman lacag haysta weeyaano, madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay ragga ugu dhaqaalaha badan kubadda cagtu ka mid yahay madaxweynayaasha caalamka, wuxuu ka mid yahay xataa kuwa ugu horeeya 4 ayuu ku jiraa. Marka waa nin markasta ciyaarta usoo gadaya, waa ciyaarta usoo gadaya. Ronaldo la keenay, Emre Can baa la keenay, sanadkan dad baa soo socda. Marka nimankaas lama tartami karo awoodi Berlusconi meesha ka baxday, oo uu Milan ciyaartoy muhiim u keeni jiray sida Sheva iyo Kaka iyo raggii weynaayo muhiimka ahaa, yaa hadda fiiri awoodi Inter uu Massimiliano Moratti uu Inter madaxda ugu ahaan jiray meesha waa ka baxday. Labadii madaxweynaha Inter iyo Milan waa ka tageen ee tartami jiray. Marka Juventus wax ma laga qaban karo ee sanad walba ciyaartoy qatarkaysanaysa, ma Milan baad malaysaan oo sanadka suuqa intay gashay 11 soo xaabinaysa wada buluketi ah, yacni wadan cimaamad lahayn oo wada ilma ah, wax amaha lagu keena iyo koo iska toosan iyo koo wax aan laga heli karin iyo war waa nimankii Burini kastay ka kastay ilmihii xumaasan dalan ku soo daalay Ingiriiska, yaa wax ma laga qaban karo. Marka Milan Inter maba tartami karaan, Bakayoko iyo adduun ma lagu dhaqi karo. Marka Juventus waxaan ku eedna ma lah, ha iska daldalata Serie A, 8 sano xiriir bay u socdaan, 7 sano xiriir bay soo qaadeen Serie A, sanadkii 8-aad xiriirna waa u socdaan oo cidna kama hor istaagsana. Waraya meesha horyaal ma yaallo. Haddaba Serie A iyo horyaalada kale, Juventus hadda dhibcab badan bay ku qabateen hoggaanka ciyaaraha Talyaaniga, oo Juventus xalay inay Napoli garaacdo waxay ka dhigan tahay Napoli Juventus waxay ka saraysaa hadda 16 dhibcood ayaa laga sareeya kooxda kubadda cagta ee Napoli oo labaad ku jirta. Marka Juventus 16 dhibcood hoggaan ku haysaa, oo miya horyaalka laga qaadi karaya? Maya. Sanadkii 8-aadna meel ha loo dhigo, sanadkii 8-aadna isguteetaha ha loo dhejiyo Juventus, waa waxaan wax laga qaban karin. Maashu wax ma yaalan, 16 dhibcood oo nadiif Juventus ku hogaysaa hoggaanka. Haddaan horyaalada kale Yurub fiirina, PSG horyaalkeedii meeqa ku hogaamiyaysa ma taqaana, 17 dhibcood bay ku hogaaminaysaa, kaasna waa galbaday. Horyaal isna meeshaas ma yaalo, sanadkan waa PSG oo horyaalka, laakiin marmar baa la dhexgalaa PSG. Kuwan Talyaaniga dhoohanyaal waa Milan macnaaqayso, Inter sideeda le waa teeda iska haysata, laakiin Faransiiska mararka qaar PSG waa la dhexgalaayo, marmar Monaco ku dhex tuuranaysay oo dagaalamaysay, laakiin kuwan mabay garanayaanba. Wala Juventus le geedka iska daldalanaysa. Hadda PSG 17 dhibcood bay horyaalka ku hayaan xagaaga kan, Barcelona 7 dhibcood bay horyaalka la liiga ku hayaano waa horyaalada la kala sareeya, halka Premier League 1 dhibcood bay lagu hayo Man City ku hayso. Laakiin waxa yaab leh cunugii yaraa kale ee Mbappe Leutin, ninkan waxaan u malaynaa labada oday ee Messi Ronaldo inuu marada kiridan u malaynaa, cunugan cunug ma ahan Mbappe. Beli wuxuu yiri ninkan waa beli kale,
واحد مالين يسوي لنا كفتما يعني ما كفتما يو نين كان وابيري كله وحول لي يا عارف واحد هاي بيلي كذب كوبد عقته واحد أركي يا بيلي كلو بنان كيال واني باب لايتين بقوله يا كله يعني باب لايتين ويان بقوله يا بيلي كله واحد أمال إني سأنا كفتما وأنا أركي دون تامر عنوجا عنوج ما هن عنوجا أرض على جوجو فانا ورويدي هر مانشستر ويدي عنوجا وحول ياي يا كل شيء جاي هذا يك أرض وجو فاري إيه نقول له حاجة إيه نقول به بيلي بيلي إرك بيلي وايا به واحد ندين لحور ده يمحين والله باص يا واحد أركي يجو والله باص بات أركي ساعة عنوجا عنوج ما عنوجا واسرت كله بضع ضي مرودو كني ذي يا أو إم مستر جول مو هيسا باب متغنا أفر إلا باتن جول مو هيسا مستر كلياني بابي ما هن نيمار نيكو أمي مثلاً بيجي هيسا توار نيكا كانوا إمبابي شيخ ناصر خليفة وحوري دروب هاد أيوه اللي كانوا وحوري هاي ليجنت كوحدة كانوا قطر ويانو هاد دوو حال اسكو هيا قول لنتا يوروب أوردان واحد جرتا مركا لغا صوتاكو قول لنتا هوريال خوف والبا هوريال كترسيا مركا لغا صوتاكو واحد دان جرتا كاب لوغو ترتمو واكي كان يوروب نان قول هوريال دو قو قولا شبادان هاد دوو حاو هوريا ماسي او اسكالي شن إلا تا قول إمبابي او اسكالي لباتني أفر قول رونالدو وادمي بريهان وحو اسكالي هاي تماني ساقال قول كوغيريلو 28 جول اغويرو 28 جول بيوتيك 28 جول marka waa kaayo imbabe messi hal gol ba u dhaxaya messi hal gol bu ka saray imbabe marka waxaan u maleeyna cunugaan ilma ma aha cunuga ilma ka weenka ah ilma waa ka weyn ilma u maleeysan laakiin ilma waa ka weyn yahay waxaan maleeynaa in labada nimbadu ka qaado gol linta ku ronaldo iyo ku messi iyo indhahay ba yaaban bariyan bu ku orod bad noqoteen oo geeda waxyaaba qaar walidi ka dhex qaada subaldorki walidi ka ma dhex qaadin iska jira cunugaan عنوك بريان وفر لنا لي جول وارمع ياري بابها وادري وارم بابا معي وادري وارم بابا معي ياري وار وادري ميسي أكو عريسين بريان كرو هل جول با ميسي لوجرة ولا والله يا با ميسي حتى وحل لي هاي ده هذا إن باب أوجرو ما كيجرين ميسي إي رونالدو ده هذا إن باب جولش وكل اللي باكب بدن ده هذا ما كي كله يجرين نيمان كلي رادو ميسي إي رونالدو أو يعني وحل لي هاي ده هذا أو كلا يعني هاد إن باب أوجرو يعني ده هذا اللي بعدين جريت إمبابي هاد وجره مركي يجرين ميسي رونالدو قولش هاد إمبابي هيستا كبدن قولش إمبابي أود ليه بكبدن قولش أي مركا دليان لبدين رونالدو يه ميسي مركا عنوجان وا ولا غيا بيا وا قطر هاد دبا بولوتيلي حلو ولا غيا بيا ريو ماري بولوتيلي واد نين يا نين بدن ولي جيس من بدله بولوتيلي ولي جيس بدله يو حلو قول غروح بدن بود ليه كحده كبد عقتة مارسيل لكن مركو قول كود ليه بولوتيلي وحول رادين يو مقال وبرتيس سوقي إنستغرام كا مركا حسبو حسوتين ومقال وبهي يا يو قول كير وارد الشيء مركا وحول سمعي تود جيس كوس أردمو كاميركان وحولي وريا تليفون كا جيدي بسمارت فون كا مركو سكا غادي وحول وريا هلاي عمير قول كا أنكو دبالدك سفعنو هلاي عمير قول كا مركا سيلد دبالدك أوه ده اللي adeno isla markii instagram ku dhag ku siistay ninka kanu bolotelli waligaas ma bedelayo ninka kanu sidii la tan jirka kanu horow qatar waya ninka kanu bolotelli wuxuu ku leeyahay hadaan gool lali maxaan u dabaaldegaya shaqadii uu baan qabtay ma shaqo kale qabtay bolotelli asagu wuxuu yaqaanaa bolotelli dabaaldegii si aan kaay wal oo ismi way all miss me oo manchester ku sameeyo markuu gool ku dhalo iska istaagay ayaa waxa la wadaa bolotelli goolash maxaad hadaan ugu dabaaldegayna u yaseysa wuxuu yiri maya anuu maxaan qabtay shaqadii la xirsaar uu baan qabtay وحي لي فريبو بان قبطي ما شاقلو ليري بان قبطي وحاس إن قول أن داليو ما شابا لي كينو يرو وحاس وحان ود بالدغة يا ماهبو يري حالو حيرو ريا انستغرام كان لي عمرو مركو قول كو داليو كاميرو بان قاتي كاميرو دو مركاسو قا تلفون كو هل مروح يري هيا هلا عمرو هلا باشار سيورا هلا غسلو هلا دبالدغة اوه يوذي رادي روح ما مدينو ياها بلوتيلو حيو لي هاي لابا ميرا لي مدا ولي غمات سدا يعني وحي إمالينا وردتكينا وارانا هاي وان سفيو وهي ولا يحي بالوتيلي برو منشيني دلي غاراي ولا كي واسق وا تاير دي بدنو سيتي الى هلكا بو تشامبيون كسو نوقدو يلا قاد هوريالك ليفربول اي اريميهدا وا لاغا شكينيا كوخدا ليفربول وا لاغا شكينيا نيمان كو عمامد بيل با كو دحايو برياها كان وا كاتالا عمامد ملها جول لاليسكا حتى وا كدمااداي محمد صالح ودانا وحو يحي نينكا لباد اي بريمير ليغ اوو جول قسارينتا بدن ويان هداو فلانقياش عياراها اي لجنتيدو كوخدو سو ماراي او كاميد هي غريم سونيس وحو ليهي هدا وان كولولايو ير وحان بلاباي انان كولولو ليفربول شاينيس هوريال قادين بيري وحان ولول با اي غلو ليه ليفربول شاينين ان هوريال قادي كريم بان دريميا وحونا سونس او شاغي ان ليفربول قد كود دحيانو هل ابور لهين نيمان كوبد ابورتان لهين ويار وي هورو او شاغي سولجر ان كان اوريغانا سولجر كلكو مانشستر ليفربول عيارين بو شاغي وحو يرمى تقانا امقلو يري صاحب يال عيارتو مانشستر او شاغي ماركي عيارتا دمات وحو يري امقلا هدان اذن ما انت اذن عدين الريال ليفربول اسكمال وري وما حدا ما علينا هي معلو ما حدا يا اخي ليفربول ساو كعسنا وري مقلو يري وابا يسوحينا ليفربول شان وري عياريهن قد دحو هل ابور وين مالها وري
ليفربوشان ورهال أبوروين مالها ويريو وحن بكلي سمين كران وير بي غادي كران لكن مجرتو لهي عيارتو يقاط لي حكوبات أبورا مالها ويريو هايو أكوباتو دفاعي لحظو انتو رافي وريان وي كران مالها ويريو معنا وانا صح بريق كتيو جو جرميتكا وي هي سنجري لكن هادا كوان وقاتك دحو جوغا هل مر ما سمين كران بنوني وي هي سان ماتور نصفي عم بيوعي عياريان لكن مجر ليفربول نيكو بدا وحالي كار وريان كمجرو مركا وحو لي وحو يري سولجر وحو يري نمكا وريال مغاديان haddan in shay horyaal leman kan niman kan horyaal aan qaadina waa iskale mooy horyaal ma qaadayn horyaal ka city iskale wiir maxay yiri ma qaban kubad awrweyn haddana waa kan falanqayaan wuxuu leeyahay liverpool ma haysto leeyahay kubad abuure wariyahanadu gool ku gaarsiin kara marka waxaan bilaawray waa falanqayaha kan wuxuu leeyahay legendigan wuxuu leeyahay waxaan hadda bilaabay inaan ka walwalo liverpool in horyaal ku qaadi karin waxaan la yaawiray markaan arkay man city oo ay ma taqaana man city gool dare ka soo gaartay newcastle ya oo haddana liverpool ay ku wareereen ciyaarii qaar ee ay ciyaarayeen oo ayuu ka faa'iideysan dhanka kale jorgen klopp gudhiisa waxa uu leeyahay wali waxaan aaminsan inuu ku guuleysan karo premier league guuleey laakiin klopp marka asagu u wareero wuxuu yaqaan ma taqaan asagu ma taqaan isma dhiibaba xali hadda wuxuu ku ciyaamay ma taqaan qeyl buu raadiyaa klopp ninka la yiraahdo hadda wuxuu qeyl ka dhigaya dabayl buu sheegay dad aragtay dabayl asan iyo shil uu sheegay dabayl bel ya soomaalida wax yiraahdaan ma ogtahay yaani ma taqaan markii garoomada loo ciyaarayo wariya wariya haye godkan galeena hadhow dabayshan aan soo mareyna yaani godkan ku sii hormareyna hadhow godka iga noogala anaga dabayshan caawinayso soomaalida wax baa u tiraado garoomada in badan soomaalidu saaba yiraahdaan waa waxan soomaalidu ku arki jirin buu kolob la yimaada bariyaha kanu kolob wuxuu leeyahay hadiiba laga badi wuxuu leeyahay ama la ciliya wuxuu leeyahay dabaysha waaye anaga ma ahanay dabayshaasna isuu leeyahay waa sheeka soomaali anaga waxaan dhigi jirin bariga hor wariyaha godkan ku hormarayna hadda markan godka ku hormarnaa weeraran hadhow aaqursa anaga ay godkii noo galayaan kubada waa u crossina la kubada weesha si caawinayso goolka waa dhalinayaan dhigi jirnay hadda kala wuxuu leeyahay ma taqaana xalay kala markii ciyaartu dhamaatay wuxuu yiri ma taqaana waxaan arkay Man City habeen hore arkay iyagoo dabaal dagaya laakiin ogowdu yiri ayaga xataa 900 oo fursad bay 900 oo fursad bay sameeyaan haddana gool maanu dhalino hal gool ka badan maanu dhalin buu leeyahay laakiin wuxuu yiri wali horyaalka ma dhawa asoo ka hadlay ciyaartii xal wixii sabab waynay baraj galan wuxuu yiri ya asoo ka hadlay wuxuu barajaxka wuxuu yiri ninka kan liraado Klopp wuxuu yiri ciyaartu way adkayd sabab badan baana keenay inuu baraj u galno ya waa ogahay dadka marka arigaas dhaaw inaan micnu ma jecla laakiin waan idin leeyahay u leeyahay war dabeel baan inaan naga soo gashuuro dabeel baan banooni ka wadi u gaarnay banoonigu mudaweeshan ka wadi waaynay oo dabeeshi baan nahashay u leeyahay ya laakiin markaan dhahay warkaas idinku ma jecleedin buul ad leedin ma jecleedin waan ogahay wuri laakiin runta markaan ka hadluuri banooniga dabeelan ka ciyaar weyn wuri dabeel hadii laga badi ama hadduu wareer dabeel lagu sheegaa yahu wariye kolob waa ka taalaayantan ma aqaan xilliga inkaarta naciidii ka soo galeysay la jawaan u malayn aad ku fiirteen dhanka kalena ciyaartoygii hore ee Manchester u soo ciyaari jiray iyo Liverpool Neville iyo Jamie Carragher ayaa waxa iyanu ku tilmaamin Van Dijk inuu yahay nin qatar badan waxaana ay qireen Van Dijk inuu yahay nin ka tirka Liverpool haysto waxaana ay leeyihiin waxaadba maleeyneysa uu leeyahay nin weyn oo ilma la ciyaaraya sidoo ma taqaana ugu qaadanaya ciyaartoygii ka soo jeeda kubadu anigu waxa la ciyaarta tabin uu aad baan u la yaabay Van Dijk si uu difaacnayo goolku war ninku ordi kara Van Dijk oo mari kara ma jiro war ninku bad intuu qaado Van Dijk wareysi ka qaaday dhulka dhigaya maraya ma jiro waxay leeyihiin waxaad u maleeyneysa Van Dijk kulaha nin weyn oo ilma la ciyaarayo oo kubada ka qaadanayo maleeyneysa uu hadii sanadkan ay Liverpool champion noqotana waxay leeyihiin iyaguba asaguba la siin doona xidiga sanadka waxay leeyihiin waa nin weyn oo ilma la ciyaarad maleeyneysa war ninkan cid wax ka meel ka saarto waa leey aa wariyanadi weynaa war ma waxaan u wacayna meelii kula ku wajoogay ninkan waa wax kale cid mari karta waa leeyahay waa sida nin weyn oo ilma la ciyaaraya dhanka kale xataa Jose Mourinho wuxuu leeyahay ma taqaana aanu waxaan maleeynaa Liverpool bariyahan ni xumaatay waxaan arkay Liverpool ka duwan Liverpool shi aan aqaan wuri dhowr bilood ka hor Liverpool waxay ahayd khatar buuri laakiin Liverpool shanan arkayo waa Cimaamad Beeleen buuri oo waad arkaysaan wuri Salah fursada uu qaar u luminayo aniga kulaha kulankii ugu dambeeyay Manchester Liverpool aan la ciyaarayay kulaha ay leey raacdeenay bal fiiri wuri waxa ay gool qasay gool waxay nagu helay wuri iska gamayeen kulaha reflection bay ku dhalinaysay marka hadda nasiibka xataa waa ka soo horjeeday uu leey macna waad arkaysay wuri kulankii goolal qof ku dhacay iga dhalinayna wuri iska gamayay qof bay isaga dhacay si waa dhalinaysay wuri waad arkaysaa wuri hadda sidii hore ma aha wuri Liverpool dhowr bilood ka hor sida yahayd xataa ma aha buu leeyahay hadda marka Mourinho xataa wuxuu ku biir dadka qaba Liverpool inaanu aad u aad inay ma taqaan horyaalka lumin karta mar kale xataa ninkii Klopp ahaa waxa la arkay isagoo xaalay la dagaali raba ilmaha yaryar ee kubadaha soo qabta ee Liverpool ma Everton isagoo la dagaali gaara la arkay iyo xalayo odagu waa xanaaqay moogta odagan Barellatu noqonaan ku yiri odagan haduu sanadkan horyaalkan qaadi waayo waaw macnuhu ma taqaana waaw buu dhihi doona malaha wareeri doona
waalan doona odayga kanu kulab sanadkan si nabo uma doonay horyaalka inuu ka fagto odagu waa qarqaraya ku yiri garoonka markuu joogo waa iska dowbodbooday aan ku yiriyo waa qarqaraya isagoo dhanba odagaan hadan horyaalku qaadin waa loo yaaba wariyaha kariyad waa shamaad rata liverpool hadii sanadkan horyaalka lidi ku qaado hadda fiiri waa yahay shalay ciyaarto liverpool ay ku ciibowan garoonka wax badan aanu sameyn hadana waxa la arkay kulab oo ilmaha yar yar ee kubadaha soo qabta liverpool everton la dagaali raba kulab ayaa ma taqaana la arkay isaga oo aanu gacan qaadin ilmaha inkastuna gacan qaadin haddana waxa la arkay ciyaartu markay dhamaatay kulab ayaa isku soo xeeray inima yar yar oo ilmo wiilal yar isku soo hareereeyo waxanay dhaxda gashadeen kulab oo isaguna ka carooday wiil yar inkastoo kulab aanu gacan u qaadin wiilka yar haddana caro weyn baa ka muuqatay sida wiilka yar isagu ma taqaana soo taagay ninkanu fadeexad weyn buu soo taagayo ilmihii yar yariiska ah xataa waa dili gaaray arguul darada yaa ii baraj waxaan u badnaa wariyaha nimankan waa waalanaya haddii sadka horyaal qaadin war waa niman 28 san horyaal soo sugayay wariyaha waa kay kulab ilmihii yar xataa ka fakale dili gaaray shalay way ka cariisiyeen odaguma war weyn bay malaha ku tuureen haddaba city iyo nimanka kan la yiraahdo liverpool kulamaha waxa uu harsan oo adag baa waxa uu harsan dhowr kulan oo min 9 baa uu harsan haddabaan ku hormarno kulamahada city oo kulamada uu harsan nimanka la yiraahdo manchester city haddaba city ciyaareedu waxaa ka mid noqon doona Watford bay la ciyaarayaan Fulham, Cardiff, Crystal Palace, Manchester United, Tottenham, Burnley, Leicester iyo Brighton. Waa kulamada uu harsan City halka ku kareen uu harsan yihiin kulamo ay qayb ka yihiin Burnley, Fulham, Tottenham, Southampton, Chelsea, Cardiff, Huddersfield, Newcastle iyo Wolves. Waa ciyaaraha uu harsan. Ogow haddii Man City ay horyaalka Premier League hoggaanka u hayso marka ay la ciyaaraan kadib Tottenham iyo Manchester United oo isii markii horyaalka u hayaan markaas horyaalka waa qaadeen wixii ka dambay waa wada bulukeet ilma yar bay la ciyaareen hadii Liverpool ayuu nasiib u yeelato in hoggaanka horyaalka hayso markay isla la soo ciyaarto kadib Tottenham oo ay la soo ciyaarto Chelsea kadib markay ayuu horyaalka qaadi karaan oo Masuaris Rurwaba ilaahay amarkii wiilka yar ee dambeedka bidix ka ciyaaray Real Madrid Regulan Bahabinow wuxuu ugu yeeray ninka kanu wariyadu aad u xumidaa buu ku yiri Suarez wariyadu aad u xumidaa yaani u muuqaal xumidaa buu ku yiri iyo wariyuhu inuu warawo qowmad ogtahay oo yaa mas waxa sidee hadda kor dadku qarin jiray oo warawo buu qabaa habaad sidee ayuu waa ninku waa dhurwa Regulan aad buu caayo saxafadu waa soo sheegaysa in Regulan uu ku yiri wariyadu aad baad u xuntahay Suarez Neymar se wuxuu leeyahay wuu cadeynayaa Neymar inuu Madrid ku biiri rabo ninkan Neymar la yiraahdaa ninkan sarar barasho wuxuu isleeyahay ninkan Real Madrid ku biiray isleeyahay ninkan wax walba ka suurtooda ninkan Neymar aliyada hadda fiir muxuu yiri ma taqaana Neymar wuxuu yiri shalay soo hadlay ciyaariyahan walba ayaa jeclaan lahaa inuu Real Madrid u ciyaaro laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay uu leeyahay Paris Germany waxaan ku faraxsanahay uu leeyahay ku u ciyaaro kooxda Paris Germany ayuu leeyahay laakiin hadalkiisa wuxuu ahaa qof walba ayaa jecel inuu ku biiri Madrid waxaan hadalkiisa ku daray yaa ogay waxa dhici doona mustaqbalka marka ninkan Neymar malaha Real Madrid buu qabanaya xaqiiqda Mourinho wuxuu leeyahay Rakitic waa wax kaloo leeyahay waa ciyaariyahan aan la yaabiro habeen dhaweeyd isagoo klassika falanqeyna wuxuu yiri Mourinho Rakitic waa wax kaloo yiri laakiin kali wuxuu u baahan yahay uu leeyahay inuu ma taqaana iska adkeeyo baraha bulshada Instagram ku iyo social media inuu ku wax kaloo u baahan yahay macnuhu hadalka wuxuu ku diray bagbow malaynayaayo bagbow ku diray bagba asagu baraha bulshada aad u jeclaa inuu isticmaalo marka wuxuu leeyahay Rakitic waa laacib kabiir uu yiri banoonigu buu ku fiican yahay mooyaane meelaha kale kuma fiicnuu leeyahay yacni Rakitic garoonka sida loogu shaqaystuu yaqaan uu yiri meelaha kale ma yaqaano marka Rakitic waxaan kugu baaqi lahaa yiri garoonka kali ilaah ku fiicnaan meelaha kale iska imaamad buu leeyahayo baraha bulshada Instagram-ka iyo social media laga arkaa micnaha uu leeyahay yacni wuxuu qiray inuu Rakitic khatar yahay laakiin meelaha kale aanu ku fiicneyn Instagram-ku shaqadiis banoonigu yaqaano walaal Leon bandhig weyn bay sameeyneysaa baa leeyahay waxay fariin u dirayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxana xalay wacdara weyn dhigay ciyaartoygu Memphis Depay sidoo kale waxa wacdaray ciyaartoyga lagu magacaabo Nabil Fekir, Badran Torore iyo Musa Dembele wallahi waxa leeyahay waa fariin u dirayaan kooxda kubadda cagta Barca oo miyaad ogtahay Biotic inuu taageero u yahay kooxda Arsenal haa laakiin Arsenal uu ka gamay waxa weeyaan taageerayaasha Arsenal waa taageero sabar badan oo madax xanuun qaba Biotic xitaa waa og yahay taageerayaasha Soomaalida in badan oo Arsenal way u yaqaanaan oo waxa weeyaan madax xanuunkay ku yaqaanaan hadda Biotic hadda wuxuu yiri anigu waxaan jecel yahay Yurub markaan ka hadlo yiri yacni markaan kooxaha dibadda yaa taageerta la yiraahdo yiri waxaan taageero waa yiri Arsenal iyo kooxda PSG walow Arsenal wuu yiri aad iska ogtahay yiri inay adag tahay inaad taageero noqoto maxaa yiri kulaha marba waa madaxa ku xarunay waa lagaa badanaya uu leeyahay Arbiotiga uu garanayaa isaga Arsenal wuxuu leeyahay waa inkastoo Arsenal adag tahay in taageero noqdo leeyahay oo madaxa uu ka soo gaarayo laga badinayo haddana taageero waa yiri sidoo kale PSG dhanka kale Barcelona waa inay go'aan ka gaartaa balle arinka Rakitic ilaa hadda Barcelona heshiiska ma siixayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Rakitic waxaana Barcelona laga sugayay in si dhaqsi ah Rakitic ama heshiis ugu siixdaan ama ay u cadeeyeen in uu kooxda ka tago Barcelona wuxuu ku tashanaysaa inay u imaanayaan ciyaartoyga Franck de Jong iyo Adrien Rabiot bay ku tashanayaan waxay rabaan ninka kanu iska lumiyaan ninka oo wacdaro weyn dhigaya falfardi laakiin aad buu u yaabayahay in ninka ka qaceen ka lumiyo kooxda laga diro
سيتينا waxay isku dayaysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay muddo 10 sano ka dib Premier League laba sano isku xigta ku guuleysata. Hadaba ciyaartoygu City ayaa xalay aad ugu riyaaqay nankii Liverpool ahaa oo lagu dhagayo. Liverpool walaal waa loo yaabay oo xalay natiijo fiican bay lumiyeen oo bal waa kaayo maanta hadii ay City ku guuleysan karto 10 sano ka dib laba sano isku xiga horyaalkan hadda haddaad fariinta rayiga qabto bal hoos qaybta hoos noogu soo dir ama haddaad qabto in Liverpool horyaalka si qaadi doontana marka sanadka ku guuleysan doonto wararka isaga qaadi doontana fariintaada noogu reeb qaybta hoose ee channel-kiina YouTube-ka ciyaarii maanta waa naga intaa.